السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب رجال كسو دوادا channelka Alnaqai Media YouTube iyo Facebook page waxaan maanta halkan idinku soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay sportiska iyo suuqa kala iibsiga halka uu marayo waxaana ogsoonataan in wararka iska soo daba dhacayaan oo intaan ku guda jirno ay wax walba isbedeli karaan Manchester United ayaa la saadaalinayaa inay burburayso kadib markii ay tixgeliyeen suurtagalnimada uu Cristiano Ronaldo kaga tagay karo bishan isagoo ah ninka kaliya ee waday xil ciyaareedkii hore waa xagaa isbedel weyn oo ka dhacay Old Trafford iyadoo tababaraha cusub Erik ten Hag uu la wareegayo shaqada waxaana muuqata in Ronaldo laga yaabo inuu u socdo albaabka ka bixista kadib markii uu ku guul dareystay inuu ka soo qayb galo isku diyaarinta tababarka xil ciyaareedka ee isbuucan isagoo u sababeynaya sababo qoys Jamie O'Hara oo ka tirsan Talks Sport ayaa ku dhaleeceeyay kooxda inay u ogolaatay Ronaldo inuu baxo isagoo ku adkaystay in halyeeyga Portugal uu yahay ciyaaryahankoodii ugu fiicnaa isagoo ka hadlayay habeennimadii Talaadada wuxuu yiri Ronaldo wuxuu ahaa gooldhaliyahooda ugu sareeyay xil ciyaareedkii hore wuxuuna u horseeday guulo waaweyn kooxda wuu ka tagay sababtoo ah wuxuu arkayaa inay yihiin markab qoosaya waxay ku tahay burbur inay u ogolaadaan inuu baxo waa ciyaaryahankoodii ugu fiican imsajar ayuu kor u qaaday waxa uu soo waday bilo kadib waxa uu helay xaq uu u leeyahay inuu yiraahdo mustaqbalka kuma faraxsani Manchester United waxaan doonayaa inaan koobab qaado Chelsea ayaa u muuqata inay tahay kooxda ugu cadcad saxiixiisa kadib markii milkiilaha cusub ee Todd Boehly uu la fadhiistay wakiilka Ronaldo Mendes si ay uga wada hadlaan heshiis macquul ah Boehly ayaa raadinaya saxiixii ugu horeeyay ee suuqa kala iibsiga Ronaldo ayaana hubaal ah inuu ku haboon yahay iyada Blues ay doonayso inay soo yareyso kala duwanaanshaha kala dhaxeeya Manchester City iyo Liverpool sidoo kale Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay in ay sameyso saxiixeeda ugu horeeyay ee Todd Boehly iyaga oo soo bandhigay dalab 50 milyan oo euro ah oo ay ku doonayaan Matheus Nunes sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday majalada Portugiiska ee Bola Chelsea ayaa diyaar u ah inay suuqa weerarto oo ay dalab ka gudbiso ciyaaryahanka qadka dhexe ee Sporting Lisbon Thomas Tuchel ayaan hal wax ku soo kordhin ilaa haatan xagaagan inkastoo oo ay xiiso u qabaan daafacyada Jules Kounde, Raheem Sterling iyo Rafinha sidoo kale waxa sii kordhaya hadalhaynta ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo haatan Nunes milkiilaha cusub ee Chelsea Boehly ayaa doonaya inuu saameyn degdeg ah ku yeesho kooxda xagaagan Nunes wuxuu u taagan yahay ganacsi oo lagu cusboonaysiinayo xulashooyinka qadka dhexe ee kooxda 23 sano jirkan qadka dhexe uga dheela ayaa wacdara ka dhigay Champions League xil ciyaareedka hore waxa uuna si aad ah u iftiimay kadib markii tababaraha Manchester City Pep Guardiola uu amaanay oo uu yiri waxaan dhihi lahaa Matheus Nunes waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican adduunka maanta Sporting waa koox cajiib ah waa kooxda haysata horyaalka Portugal oo leh horyaal aad u adag Porto iyo Benfica si fiican ayay kubadda u bedelaan waxay haystaan ciyaaryahano dheereeya oo aqli badan ayuu yiri Guardiola dhanka kale Bayern Munich iyo Napoli ayaa sidoo kale isha ku haya mustaqbalkiisa aan la hubin iyadoo hore ay u raadinayeen bedelka Robert Lewandowski naadiga Fulham ayaa ciyaaryahanka u dhashay Israa'iil una dheelay Shakhtar Donetsk Manor Solomon heshiis la gaartay waxa uuna joogaa London si uu u maro tijaabooyin caafimaad maanta kadibna u saxiixo heshiis ama hal sano ah ugu dambeyntii waa la dhameeyay heshiiska Fulham ayaa sidoo kale diyaarinaysa heshiiska Andreas Pereira heshiiska ayaa ay 3 sano 10 milyan oo geni oo lagu daray waxyaabo dheeri ah maamulaha Inter Inzaghi oo ka hadlaya heshiiska Skriniar ee PSG Skriniar wuxuu nagu soo biiri doonaa 10 Juulaay ee isku diyaarinta xil ciyaareedka isagu waa ciyaaryahan Inter sida ay arrimuhu u taagan yihiin markaas waan ognahay sida wax isu bedeli karaan inta lagu jiro suuqa kala iibsiga Inter iyo PSG ayaa ka wada hadlaya heshiiska Skriniar welina wax heshiis buuxa ah lagama gaarin Steven Bergwijn ayaa ku sugan Amsterdam maanta si uu u maro tijaabada caafimaadka isla markaana uu u saxiixo qandaraaskiisa cusub ee Ajax ilaa June 2027 Spurs waxay dhawaan ku maalgelin doontaa amaahda ciyaaryahanka u dheela Barcelona Clement Lenglet qayb yar oo ka mid ah miisaaniyadeeda caafimaadka ayaa maanta loo dhameeyay Taylor Adams ka hor inta uusan u Leeds United isagoo ka tagay RB Leipzig heshiiska ayaa la gaaray 20 milyan oo geni oo khidmad ah oo lagu daray waxyaabo dheeri ah laguna bixinayo 5 sano gudahood si wada jir ah ayay labada naadi u soo saari doonaan bayaan rasmi ah toddobaadkan madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa yiri Frenkie de Jong waa ciyaaryahan Barcelona ah ma doonayna inaan iibino isaga ilaa aanan haysan doorasho kale waan ognahay inay jiraan dalabyo de Jong ku saabsan laakiin ma doonayna inaan iibino war rasmi ah ayaa sheegaya in Jacquin
oo uu qandaraasku u kordhiyay Real Betis ilaa June 2023 halyeeyga kooxda ayaa sii joogi doona hal xilli ciyaareed kale. bayaanka kooxda ayaa xaqiijinaya heshiiska hadda la gaaray lana saxiixay. saaxiibayaal aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wacan ee aad noola socoteen oo aad noo dhageysanayseen ama noo daawanayseen. updateska sportiska maantana halkaas ayuu nooga dhan yahay. wixii kale warar soo kordha kala socda Facebook page-ka iyadoo qoraal ahaan aynu kugu soo dhigi doono.